وبعد ومدى الصوماليات ميلة جوكتان بوايد السلامي ورنا حدين لا هي يسو قاري مقالة مقدشو إنكستو عن رجيني وحدا ورك أغندن بيو يسو قاري هاوي هاي دادكي دقال كان دقال با كان عاي مقدشو دقال كان دادكي أبابولي أما كعيي إن إذا مدو عيكا أتكادين مقالة دان عيكا سارين marka arintaasi waa arintii aan ka digeynay wixii aan ka digeynay way in dhacde haday waan ka hadlay abaar ka hormar aan ku jiray life ka in dhacde wuxuu yimi meesha la yiraahdo daljirka daasoon isagoo wata ciidan Malaysia marka ciidankaas iyaga ah iyo ciidamadii booliska ayaa isku dhacay baa la yiri warku wuxuu ugu soo gaarayaa in laga adkaaday ciidamadii in dhacde magaaladana laga saaray marka warka isoo gaaraya waa war hubaal ah oo xaqiiq ah mar dhaweyd rasaastu way dhacaysay laakiin hadda waxaa la sheegayaa in rasaastii joogsatay maxaa yeelay magaalada waa laga saaray ciidamo laga keenay magaalada dibaddeeda ayuu hoggaaminayay ninka la yiraahdo in dhacde waad maqlayseen hadalkiisi ninka hadalkiisa hadda ay dhageysanayo wuu iska garan karaa inuu fidna rabay inay meesha ka dhacdo dadka loo soo adeegsanayo fidnadan inay ka dhacdan uu ka mid yahay marka kulley way dhacday arintaasi waana wixii aan ka baqaynay oo aan ka digeynay haddeer musaac gudihiisa ayay rasaasi socotay waxayna ka bilaabatay ciidamo uu wato ninkaas la yiraahdo in dhacde iyo ciidamadii booliiska gobolka Banaadir ayaa isku dhacay arintaasi waa la ii xaqiijiyey waa arrin hubaal ah marka hadda meelo teelteel ah baa xabaduhii ka yeerayaan sida la sheegayo dhinaca kaaraan shibis iyo dhinaca waqooyiga ah waxaa ka socotaa rasaas xabad xabad meel meel teelteel ah dad kale ka faa'iideysanaya dabcan oo iyaguna soo gelaya magaraysaa xataa kuwa aan ku jirin dagaalka ayaa ka faa'iideysanaya dadka ciddii bili liqa doonahay ciddii rabshad doonaysay ciddii balaayo waday iyaguna waa ku biirayaan marka ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo marka koowaad horta bal ilaahay ha loo baryo inuu magaalada caasimadda ah ee muqdisho aanay victim u noqon dana shisheeye meeshan imaaraadku wuxuu dhaar ku maray inuu dumiyo muqdisho bilowgeediina waa taas dadku inay waansamaan oo ay wax maqlaan ayaa fiicnaan lahayd dadku inay wax maqlaan oo waansamaan ayaa wanaagsanaan lahayd reer muqdisho dagaal waa soo arkeen dagaal baahi uma qabaan kuma cusba waxayna keenaysaa arrintaasa keenaysaa markiiba kuwi ciddiisa soo abaabushaba in lagaga adkaado oo laga cayriyo marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in nimankaas laga adkaado oo magaraysaa ay ku guuldaraystaan hawsha ay wadaan iyo ficilka ay hadda abaabulayaan iyo qaraxa iyo dagaalka iyo waxa ay kicinayaan inuu ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka badbaadiyo ayaa ilaahay ka baryayaa kolley ninkii ku farxaya waa qof aan waxba garanayn qofka ku farxaya dagaal inuu halkaa ka dhaco waa qof aan waxba garanayn waa qof aan soomaali dan ka lahayn marka waxaan jeclaan lahaa inay ummadda soomaaliyeed meel ay joogaan horta muqdisho ilaahay ha loo baryo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo baryo isaga awood leh ninkii fidno wada inuu fidnada ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku celiyo allahuma ajcal kaydahum fi nahrihim kelmadda ku celceliya allahuma ajcal kaydahum fi nahrihim ilaahu ku celceli iyaga ku celi kaydkoodii dhagarta ay wadaan iyaga dib ugu celi imaaraadka ilaahu dib ugu celi dhibka ay wadaan
لكن أرين تاسي وأرين فوتي نحن بدن أو حد خبر كود بيعاجل كأي وحوي موجود شوي وحاك الصعدة رصاص ما كصعدة إنك استو أي تل تل نقطة ولا عيرية ولا قا عيرية ماشي مجال الحيادة هايلو شبس أو دين عاس بري كحكتة دين عو قويقة أو هو مجرانسة حرنتي حرنتي مجرانسة مدحتو يدا حرنتي إذا مدى بنك يدا إيو وحا ليس لقى دي ماشي اللي يرادو وحكا دعيان كاران حافظة كاران intaas ayaa hadda wax ka socdaan oo aan maqlaya akhbaartaada isoo gaaraysa intaas ay sheegaysa haday wax soo kordhaana waa soo gudbinayna waxaan isku dayeynaa inaan bal madaxda haddii aan heli karno cid ka mid a aan soo gelino waan isku dayeyna insha allahu tacaala inaan soo geliyo haddii ay noo hirgasho arrintaas waa arrin naxdin badan ummadda soomaaliyeed meelaad joogtaan ba ilaahay subxaana wa tacala u baryo muqdisho ilaahay loo baryo inuu ilaahay subxaana wa tacaala shidada iyo fidnada ka joojiyo dhibka wadana dhibka dadka ku wadana uu ilaahay ka qabto meelaha hadda muqdisho dadka joogaana waa noo soo warrami karaan oo hadda ku jira shabakada haddii ay wax maqlayaan rasaasi ay maqlayaan xabadda way sii yaraanaysaa arrintaa waa laysku raacay dadka hadda soo qorayo oo reer muqdisho noo soo qora xasbuna allah wa nicmal wakiil ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyo ummadda dhibka ay la jecel yihiin cadowga soomaaliyeed muqdisho waa caasumadii ummadda soomaaliyeed waa hooyadii ummadda soomaaliyeed muqdisho oo dhacda ama burburtaa waxay la mid tahay soomaaliya oo burburtay qalbiga iyaga waa kaga weyn tahay meel kastaoo kale magaaladii weeye indhaha iyo muraayadda u ahayd ummadda soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay muqdisho guuleysato iyo reer muqdisho iyo dadka muqdisho danaheeda wada ay guuleystaan marka ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo ummadda dagaalkaas hadda socda ciddii soo qaaday oo dagaalka dadka kusoo qaaday ummadda soomaaliyeed kusoo qaaday inuu ilaahay ka badbaadiyo kolley warbixinta hadda aan hayno so far waa xaqiiq inuu dagaalkaasi dhacay ahay dadka muqdisho jooga idinkuna noo soo qora insha allahu tacaala haddii aad xog haysaan ama rasaasti way yaraatay oo ciidankii markii hore downtownka ayay rasaasti ka bilaabeen oo meeshii bartanka magaalada ahayd bay rasaasti ka bilaabeen ujeeddada waad iska garan kartaa xamar ugu cudeeda haddii la burburiyo dagaalku geesuhu u faafayaa mar hadduu geesaha saa ugu faafana oo ugu cuda ay ku adkaadaanna aad bay u adag tahay laakiin waxaa alxamdulilaahi ah inuu yani laga saaray magaaladii inteedii badnayd oo laga dadka qaarkiis waxay leeyihin waa lasoo afjaray wararka isoo gaaraya waxaa ka mid a in lasoo afjaray nin xildhibaana ila hadlaya oo sheegaya meesha ay wax marayaan right now waa haddii aan helno cid aan ku guuleysano nala hadli karta waan soo gelinaynaa insha allahu tacaala laakiin waxaan idiin sheegayaa cadowga soomaaliyeed aad buu u badan yahay
waxaan rajaynayaa dagaalkii kolley waa istaarmay oo waa bilowday, laakiin waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacala inuu dhammaado, inuu dagaalku gabagaboobo oo dhammaado. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa waxaan isku dayaa ragga Muqdisho jooga oo madaxda ah inay hadday noo suurta gasho ay noo soo galaan oo nala hadlaan oo ay warbixin naga siiyaan. Alaykum salaam waraxmatullah. Gudoomiye, meeshii dagaal baa ka dhacay baa laleeyahay, maxaa lagu dari kartaa dagaalkii? Xagee wax maraya Muqdisho? Ciidamadii booliiska iyo waxa isku dhacay baa laleeyahay, ciidamada in dhacda wato. Adigu war ma heshay? Xog raadi marka, annagaaba kaa xog roo maan u maynayaa. Xog raadi, xog. Xog raadi gudoomiye, xog raadi. Dadkii qaar baan weli war hayn oo magaalada jooga Muqdisho, qaarna xogta way hayaan oo way la socdaan. Marka waxaan isku dayeynaa insha allahu tacaala balnaan cid helno. Shacabka ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Annagoo dhan Muqdisho aan la jirnaa, Muqdisho qalbigaan kugu haynaa, ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo. Waadna ka guuleysanaysaa colaadda iyo dhibka lagula doonayo. In badan baad soo martay, ilaahay ku dayici maayo. Insha allahu ragna waad haysataa, ilaahay baad leedahay, ragna waad helaysaa insha allah kuu heliya. Kulli hadda dagaalkii waa dhammaadaan leeyahay sida dadku ay qorayaan, rasaastii way dhammaatay baa laleeyahay. Waa suurtagal hadalkaas hadal fiican u yahay. Waxaa la ii soo qoray, waxaad ciwaanka ka bedela oo waxaad ka dhigtaan waxay ahayd hawlgal. Hawlgalkaasoo lagu guuleystay, oo lagaga guuleystay nimankii, waana la soo afjaray. Warkaas war fiican weeye, warkaasi waa war fiican, waana warkaan insha allahu tacaala isleeyahay waa aakhirka saasi ku dambayn doontaa insha allahu tacaala. Muqdisho waa u duceynaynaa, loo duceeyo ummadda iyo dalka, magaalada Muqdisho si khaasa sujuudda ugu duceeya inuu ilaahay ka badbaadiyo fitnada iyo sharka lala maagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kolley meesha ciidamo waxaa jooga Haram Cad, ciidanka la yiraahdo, waa ciidan dhisan oo naf leh oo karti leh oo geesiyaal ah oo aan nimanka tuugta ah oo balaayada damacsani meelay joogaanba aan baxsan doonin. Arrintani waxay soo afjari doontaa oo ay albaab u noqon doontaa makrigii iyo dhagartii ay wadeen ajnabigu ama imaaraadkii kiyo raggay wateen, waxay ku noqon doontaa albaab ku gudban. Mar hadday rasaasi bilaabatay, sheekadaasi way xirantay. Wax mudaharaad oo la aqbali doonaa ma jiro, wax mudaharaad la yiraahdo oo socon doonaa ma jiro. Waxaan u malaynayaa, aan filayaa inay sheekadaasi soo gabagabayn doonto ama soo afjari doonto. Nacam, halo, maxaa heshay gudoomiye? Waxaan ku jirnaa life, baan ku jirnaa marka. Kolley rasaas baa dhacday ninkii in dhacda ciidan uu wato iyo ciidamadii booliiska Haram Cad baa isku dhacay baa layiri, laakiin hadda waa laga adkaadaa leeyahay. Marka hadhow baan kusoo wacayaa marka ka baxo insha allah, haddaan ka baxayaa mar dhow. Hay gudoomiye, kolley arrintani waxay albaab u noqon doontaa sheekadii ay wadwadeen oo ahayd waddankan ha lagu rido mudaharaad, mudaharaad ha lagu baabi'iyo dowladnimada, oo mudaharaad ha lagaga takhaluso dowladnimada. Dowladda waxaan ka rajaynayaa inay intan in ka adag ay sidaan si ka adag ay ula dhaqanto nimankan.
in alla ninki incitement sameeyo from now on in gacan adag lagu qabto in gacan adag lagu qabto oo ma garanaysaa aan loo dabcin ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala waxay albaab u noqon doontaa fidnadii ballaarnayd ee imaaraadku ay soo wadeen bay arrintani waxay u noqon doontaa kuba daarati naafica waxaa jiraa la yidhi wax dhib ah oo haddana nafac yeesha dhibkii caawa dhacay wuxuu u noqon doonaa nafac iyo waxtar reer muqdisho waxaa laga joojin doonaa ciidamada ma garanaysaa ay wadwataan oo dhan baa laga joojin doonaa dhaqdhaqaaqa waxaa laga joojin doonaa iyaga inay mudaharaad iyo inay meelaha marmaraan waxaa la joojin doonaa inay hadal dambe oo shar ah ay ku dhawaaqaan ama ay dadka ugu ma garanaysaa ugu goodiyaan si babliga ayaa waxay u noqonaysaa albaab haddaayay markuu hadlayay baan u jeeday ninkaasi inuu fidno soo wado markaa in la qabto yahay markaa in la qabto oo la xiro xabsi la dhiga yahay fidnada madax la qabtay leedahay daba la qabto malaha marka horaa la qabtaa oo la joojiyaa markii uu hadalladaa ku hadlayay daa moment in la qabtay ahayd waxaana u malaynayaa ma garanaysaa in dhacadda inuusan cumar finishka adkaan doonin iyo ma garanaysaa ragga hadda muqdisho jooga oo mas-uulka ka ah waxaan u malaynayaa insha allahu tacaala inuu ama ku dhiman doono ama lasoo qaban doono ayaa rajaynayaa niman argagixisaabaa kulley hoos geli doona oo ku biiri doona ilaahay waxaan ka rajaynayaa reer muqdisho inuu badbaadiyo musiibada iyo sharka lala hoos ordayana uu ilaahay ka xifdiyo intaasaan maaragtay insha allahu kaga baxaynaa wixii soo kordha sida ugu dhaqsaha badan baa soo geli doonaa insha allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa muqdisho loo duceeyo good news wixii dagaalka keenay oo qara rasaasta bilaabay waa lasoo afjaray warka hadda igu dambeeyo soo gaaray waxa weeye nimankaa waa lasoo afjaray waana laga saaray magaalada hadday wax ka baxsadeenna way baxsadeen way carareen dhalinyaradii lasoo khaldayna guryahoodii bay ku noqdeen arrintaasina waxay xiri doontaa albaabkii ahaa mudaharaad nabad ah baan wadanaa mudaharaad nabada ma wataan nin rasaas wataa nabadgelyo kuma mudaharaadayo marka nimankaas ummadda ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto sharkoodana allah ka jeediyo shiddada ay wataanna ilaahay subxaana watacaala ha ka badbaadiyo shacabka iyo ummadda reer muqdisho antum fii quluubina halkaa qalbigaabaad noogu jirtaan ilaahay subxaana watacaala idin dayicmayo wallaahi waad soo marteen dhib intii lasoo mari karo waad soo marteen ilaahay subxaana watacaala idin dayicmayo ummadda muslimiinta a meelay joogaanba waxaa ka baryaa inay ilaahay ugu duceeya inay u duceeyaan ummaddan inuu ilaahay badbaadiyo nimanka qaswadayaasha ana uu ilaahay subxaana watacaala ka qabto sujuudda ilaahay ugu barya ilaahay waxbuu maqlaa ilaahay waxbuu maqlaa ducada wuu aqbalaa wejiga dhulka markaa dhigtaan salaada idinka horeysa ugu duceeya ilaahay ummadda ka qabto masaa'ibta iyo sharka iyo dhibaatada lala doonaya dadkan masaakiinta ah dad badan oo makas ah oan caqli lahayn ayaa la isticmaalaya oo loo isticmaalaya dalkoodii iyo dadkoodii inay burburiyaan maujeedaha ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabto ilaahay ummadda ha ka qabto nimankaa sharwadayaasha ah nin alla ninkii shar ku wada ummaddaas ilaahay ummadda ha ka qabto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.